Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sagaalkii game ee Arsenal unbeaten-ka ahayd ama guusha ay ku socotay waa soo dhamaatay. Waxaan fiirinaynaa maanta Cody Gakpo iyo performance-gii xalay uu sameeyay Arsenal iyo tactical issue-gii xalay haysatay iyo dhibkii iyo khaladkii ay sameeyeen iyo result-gan waxa ay ka macnaysan tahay future-ga ama mustaqbalka Arsenal u soo socdo. Waxay dhahaan guuldarrada wax badan ayaa laga bartaa. Akhyaaray arrimaha iyo ka badan ayaan ku fiirinaynaa video-gan, balse marka hore waxaan ku leeyahay haddii aadan channelka subscribe aadan saarin fadlan subscribe saar haddii aad nala socotayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Balse marka hore aan ku bilaabmo difaacii hore ee Arsenal u ciyaarayay Pablo Mari haddana amaahda ugu maqan ee Monza ku maqan dhanka Italy ayaa lagu soo waramayaa inuu nin waalan toori geliyay asaga iyo 6 kale meesha taagnayd. Arteta ayaa la weydiiyay arrinka wuxuu ka ogyahay wuxuuna yiri aad baan ula yaabay arrinka, dad badan ayaa isbitaal u galay ayaa maqlay. Waa ninka waalan wuxuu ka hadlayaa dadka toorida ku laayay shalay. Wuxuu yiri dad badan ayaa isbitaalka u yaalo oo Pablo ka mid yahay. Waxaan la xiriiray buu yiri agentigiisa wuxuuna ii sheegay inuu haatan isbitaal u yaalo arrinkiisana sida uusan u sii xumayn. Pablo Mari difaaci amaahda ku maqnaa Monza ayuu ku maqan yahay, sida ayayna wax ugu dhaceen ayay wararka sheegayaan. Haddaba aan u sii gudagalno arrimihii kale aan ka hadli rabnay. Sida ognahayba Arsenal ayaa daraaddow waxay geemka ka horeeyay ay barbaro la soo gashay ama barajo sida u taqaanaanba Southampton, taasoo weliba second half-kii geemkii ka horeeyay ciyaar maaragtay qaab daran Arsenal ay soo bandhigayeen oo confidence maaragtay inaysan tusaynin, mentality fiicanna ay maaragtay Arsenal aysan tusaynin. Geemkana sidoo kale Arsenal markii uu sidaa u bilaabmay PSV oo ahayd team aad u fiican liigoodana ku fiicnaa oo geemkii u dambeeyayba gool aad fara badan xirayay, waxay isku dayeen markii geemka sida u bilaabay inay Arsenal difaaceeda dhaqso ay furfuraan ayna gool ay xiraan. Hase ahaatee Arsenal ciyaarta ay u dejisay PSV waxayna ku qasabtay inay dib u gurtaan ayagoo weliba control fiican geemka ku hayay. Geemka markuu dhamaaday kadib ayaa Arteta la weydiiyay maxaa dhacay geemkan. Wuxuu yiri I'm very disappointed, aad baan maaragtay geemkan ooga xumahay. Guushii aan soo wadnay halka ayay nooga dhamaatay oo maaragtay ku soo ekeyd. Geem fara badan ayaan soo ciyaarnay ayuu yiri, geem fara badanna waan soo badinaynay. Hase ahaatee geemkani waa geemkii ugu horeeyay oo aan maaragtay laga badiyo ama aan guuldareysano kasoo bilaabato September bilowgeedii. Wuxuu yiri congratulations to PSV, waxay ahaayeen tiimka garoonka ugu fiicnaa maanta. Waana runo Arsenal geemka way controlaysay first half-kii hore. Hase ahaatee baasaskeeda siday u badnaayeen waxay u badnaayeen sideways in guud dhexda lagu celceliyo dhexda ay dhaafi weydo, halka baasas aad u yar ay dhanka halista ay la helayeen. Gabriel Martinelli oo kale aad ayuu u xumaa shalay, halka Fabio Vieira uu isku dayay inuu chances abuuro oo runtiina uu ahaa Arsenal ciyaaryahanka ugu fiican ee garoonka ku jiray. laba chance ayuu create gareeyay, inkastoo isku dayay long ball iyo crosses inuu box-ku soo dhigo, haddana cid ka faa'iideysanaysay malaha oo meesha taagneyd. Eddie Nketiah isna aan geemka gadaal aan kaga warrami doona ayaa hortaagnaa oo isna geemkii u dambeeyayba ama sidii Arsenal contractiga ay u siisay ciyaaryahanka maaragtay kalsoonida ay ka tegaysay. Khadka dhexe ee Arsenal ayaa isna maaragtay mistake fara badan iyo khaladaad uu ka jira. Sambi Lokonga ayaa wuxuusan ahayn haatan ciyaaryahan Arsenal aysan maaragtay cogsan karin oo maaragtay asaga aysan ku tashan karin marka uu Partey uu maqan yahay. Inkastoo Partey geemkan uu joogay, haddana Arteta ma aqaan wuxuu isticmaalay ciyaaryahanka wuxuu islaaban u malaynayaa already waad qualify gareysay Sambi Lokonga ha iska dheelo. Hase ahaatee halkaa waxaa kaaga cadaanayo in Sambi Lokonga aanan midfield aan lagu aamini karin, weliba markii aad PSV team aad maaragtay liigoodana maaragtay reputation ku leh, maaragtay geemkii u dambeeyayna intaasoo gool xirayo aad u fiican inaad ka hor keento. Taana Arsenal January-da waxay ka samaysay ay arki doonaa, maadaama Arsenal midfield-keeda hadda tafaraaruq uu ku jiro markii ay maaragtay Xhaka iyo Partey aysan ciyaarin, weliba labadooda ayagoo ciyaarayeen aan aragnay geemkii u dambeeyay in ay maaragtay levelkooda hoos u sii dhacayay, taasoo marka ku cadaynayso Arsenal bench ee u baahan tahay teamkana quality in lagu soo daro uu u baahan yahay iyo adkeyn kale. Sidoo kale Cody Gakpo ayaa ciyaaryahanka isna Arsenal maaragtay fanskeeda indhaha ku hayeen, asoo weli loo rating gareeyay 7.4 sida inta ka arkaysaanba. Wuxuu assist gareeyay hal game ayuu caawiyay, 30 in ku dhow ayuu banoonta u taabtay. Passeska khatarka ama passesyada maaragtay box-ka wuxuu sameeyay 3 mar ayuu sameeyay, halka uu soo crossay banoonta 4 jeer, inkastoo 2 successful ay ahayd. Ciyaaryahanka movement-giisa iyo dhaqdhaqaaqiisa marka aad fiiriso wuxuu u egyahay inuu maaragtay future-ga uu ciyaari doono striker. Hase ahaatee hadda tiimkiisa garab ayuu u ciyaaraa oo ciyaaryahanka waa ciyaaryahan aad u fiican, inkasta oo Emirates markuu imaaday ciyaaryahanka aan la arkaynin. Hase ahaatee home-kooda wuxuu nagu tusay inuu yahay PSV ciyaaryahanka ugu fiican runtii. Captain-na wuu ahaa oo maaragtay Arsenal maaragtay wax badan
badan ayuu xalay tusay. Arteta indhaha ayuu ku hayay Arsenal faasna aad ay u daawanayeen ciyaaryahanka waa arkaysan xalay ciyaartiisa u qurux badneed 2 gool ayuu xiray labadooduba waxay ahaayeen offside sa ahaatee movementiga iyo orodka uu sameeyo iyo banoonta dhexda laga dhisayo waa waxa Arsenal ay u baahan tahay waliba markuu yahay ciyaaryahan garab dheelayo. sidoo kale ciyaaryahanada Arsenal Ramsdale ayaa isna gamekan Europa League gamekiisii ugu horeeyay sameeyay xalay debut sida u taqaanaanba distributionkiisa aad ayuu xumaa run ahaantii inkastoo uu ciyaaryahanka gadaal uu ka sheegay in inuusan gamekan uusan ku tashanaynin Matana inuu ciyaaro rabay inkastoo Matana uu injury galayna uu asaga uu soo galay halkaas goolkii koowaad waxba lagama qaban karin hase ahaatee goolkii labaad qof lagu canaanta ayuu ahaa Ramsdale waayo uu soo booday koonada markii la soo tuuray gacantii ayuu la waayay sida ayna gool uga noqotay taasna ayada ayaa gameka dishay oo Arsenal inay runtii gameka ku soo noqoto mistake Aaron Ramsdale uu sameeyay ayaa Arsenal gameka uga quusatay gamekan ka dishay sida ognahay Ramsdale waa ciyaaryahan aad u fiican waa Arsenal goalkeeper-heeda number 1 ka ah caawa kaliya mistake uu ka dhacay hase ahaatee mistake hal habeen aad sameysay teamkaada ayuu ayuu sabab u noqon karaa game in laga badiyo ama ay khasaare ku galaan manelihi Ramsdale haduu xun yahay laakiin xalay distributionkiisa iyo goolkii u dambeeyay ee laga xiray Arsenal isaga ayaa eedeynta ku lahaa. sidoo kale newska kale ee Arsenal maanta akhyarayeen idin haya ayaa waxaa kamid ah in ay reportyada qaar ay soo report gareynayeen in Gabriel Magalhaes uu markii uu tunnelka uu sii mareeyay asagoo jiisaya la arkay taasoo iyadana aad mashaqadeeda u leh maadaama Arsenal gamekii u dambeeyay hadda ay confidence ay kasii tageysay sida ogtihiin ciyaaryahanka Arsenal xalay inta aanan asaga la soo gelin waa arkayseen difaaca waxa ka jiray Saliba iyo waxa isla ciyaarayay Holding hase ahaatee labadooda si fiican xalay ciyaarta uguma bixin oo Arsenal difaaceeda aad ayuu u fududaa in loo dhaxmaro markii la keenayna waad arkayseen differentiga iyo farqiga u dhaxeeyo inuu yahay ciyaaryahanka Arsenal gadaal u haya ee ugu adag inkastoo mararka qaar seasonkan aan arkayna inuu khaladaad uu sameeyay hase ahaatee waxaad ogaanaysaa inuu yahay ciyaaryahanka Arsenal ay ku tiirsan tahay ragga gadaal u taagan ee waliba markay isla ciyaarayeen asaga iyo Saliba taana waa concern kale iyo arrin kale ayadana in loo fiirsado u baahan Arsenal maadaama gamekeeda ugu soo horeeyay team ay ka hor imaanayaan Nottingham Forest oo ka soo badisay gamekeedii u dambeysay Liverpool fiicanna ku socdaan Arsenalna ognahay gamekii u dambeysay waxay sameeysay iyaduna wararka ay soo gudbinayaan hase ahaatee waan arki doonaa inuu ciyaaryahanka uu ka soo kabto iyo inuu gameka uu uu ciyaari waayo oo aan la soo safinba. sidoo kale Eddie Nketiah ayaa isna ciyaaryahanka aad hadda loo fiirinaya maadaama Arsenal ay siisay contract cusub inkasta oo loo balan qaaday inuu ciyaaro fara badan dheeli doono uusan dheeleynin haatan la taagan yahay Premier League hase ahaatee wuxuu ahaa ciyaaryahan mar walba bilaabayo ciyaar walba oo Europa League Arsenal ay dheeleyso xalay inta uusan gameka dhamaanin wax yar ka hor chance qurux badan ayuu helay uuna gafay taasoo tusinayso in ciyaaryahanka confidence-giisa ay kasii guureyso sidoo u bilaabmayna Europa League sidoo u bilaabmay Europa League-na 4 chance oo waaweyn ayuu cunay ciyaaryahanka iyadoo walibana aysan Arsenal iyo ciyaaryahanada aan lagu eedeyn karin inay chances fiican aysan u sameyneynin Eddie Nketiah oo waxa ognahay badi ciyaaryahanka waxay isla ciyaarayeen oo garoonka ugu jiray Arsenal number 10-keeda labaad Fabio Vieira kaasoo gamekan kaliya dhexdiisa dribbling sameeyay hal dribbling successful matcheskiisa ay ahaayeen 56 key passes laba mar soo dhigay laba mar cross kala soo dhigay long ballkiisa 7 ay ahaayeen paaskiisana uu inta ku soo ridayeen ciyaaryahanka uu la raadsanay kabasi badanba marka Eddie Nketiah ayaa isna Arsenal waxa loo baahan yahay inay ka tashato Arsenal waa inay Eddie Nketiah ay ka tashataa maadaama saacadan la taagan yahay uusan caawineynin oo suuqa markay aadaysa January-dan striker Arsenal ay ku qasban tahay inay fiiriso waxba Arsenal sida uma sii raacayo sida uguma sii adkeenayo maadaama wali ay Europa League iyo Premier League ba ay meel fiican ka taagan tahay hase ahaatee inaad levelkaada aad kordhiso oo mar walba hore u socotaa marka tahay team rebuilding ku jira ama isdhisayo aad ay u fiican tahay Arsenal hal point oo ay ka hesho Zurich wuxuu u gudbinayaa in ay last 16 Europa League ay aado
haddii ay yeeli weydana Arsenal waxay ku qasban tahay inay la dheesho ciyaar maaragtay kalaabyo fara badan oo maaragtay ka imaanayo dhankaas iyo Champions League taasoo weliba aad u adag oo ay ka mid tahay Juventus, Barcelona iyo already Sevilla oo ayaguna already ka soo baxay Champions League. marka Arsenal sidii geemka adag uga cararto waxay ku qasban tahay Zurich geemkeeda inay ciyaaryahanedeeda fiican isticmaasho ayna isku daydo inay maaragtay 3 pointigeeda ay maaragtay gacanta ku dhigto si ay playoffs aysan u aadin. sidoo kale World Cup intaan la gaarin ayaa Arsenal waxay la ciyaaraysaa geemkeeda ugu horeeyo iyadoo weliba Emirates joogto. markii ugu dambeysay ee Emirates ay ku ciyaartana waxay ahayd geemkii u dambeysay ee Arsenal ay la ciyaartay Liverpool. ahaatee geemkan ugu horeeya Nottingham Forest waxay kula leedahay gurigeeda. Zurich oo iyadana home ah ugu jirto oo mar kale ay Emirates kula dheelayso. Chelsea oo away ah iyo Wolves oo away ah ayaa ugu xigi doonaan. akhyaaray geemkani inta idinku hayay waa intaas akhyaaray aan aragna bal Arsenal geemkan ugu horeeyay ee Nottingham Forest ay la leedahay waxay sameyso. labada team sida ognahayba Arsenalna teamka ayuu hogaaminayaa Premier League ayuu hogaaminayaa. Nottingham Forestna waxay ka cararaysaa relegation oo teamka u dambeeya ayay ka mid tahay maaragtay ka cararayo relegation. marka aan aragna bal Arsenal geemkan waxay sameyso iyo wuxuu ku dhamaadaba. wixii khiyaaray fikradda waxaad igula wadaagi kartaan qaybta commentiga. haddana waxaa idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.